السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعد عاد هذا البدن صورته قال معها. وحنا هذه هذا وما هذا غيا. ضمان انتي هرجيسة أنك صوب حري. أما سو ملنا قبله ذي راب ربنا خلك صوب لوري. ضدك يهون تقارن ماذا أي ميربو موشين يان. ضمان وهو ما هذا غيا. ما تون تقولون ضد مريد قبل كم. سيجارنا وما هذا غيا. وايتين واحد يرد حماسة كوي هراء آدي آدوغا سرحيسة هذي الوقت هاي هذي سعبت هاي ربط هاي واحد رئيسان وينو قرانينا واحد رئيسان فرهين قرانيمو واحد رئيسان فرهين نباديد واحد رئيسان فرهين ولاليمو ودقران قرانو درئيسان ما داما أن هاي وفتي هير قرانا ودود قران بحيدة تاغونيس قرسينا ينا فرنتينا ين دي وناغا يو هورمركا يو نوبدا كو باقدين وا غارسيننا وانو دي كما حد نقينا قران كرو وي دي كما حد نقينا رير اود ويري ان لو فاريا ما ها نوبدا يا تلدا قرانك يا هلغنكا قرانك لو فارن ما يو تي هلكن waxay ahayd magaalada taariikhda Soomaaliland facaway kule hadii taariikhdi hore Soomaaliland rabana meel da tariya oo dadka wax taro magac leh ilaahay ku abuuray taariikha badan u soo joogtay waxa tusaale inoogu filan oo kaliya magaaladan waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay madaxweyne maxamed xasan xigaal oo Soomaalida dhameystay intii ma qof Soomaaliya qana maxamed xasan ibraahim xigaal deed iyo dooq iyo tala ka barteena dewa magaalada ku dhashay waa laga raba laba waxa tusaale inoogu filan sudaan maxamed xirsaqani oo caafimaadkiisa nabada u huray oo maanta caafimaadkiisa ku in weyn ku waayay oo nool oo xanuunsanayay oo duceyna isna tusaale noogu firay isagoo dadhaadkiisa ku jiro inay yara oo anigu aan garanayo markuu adeerkiina shaqeynayo inay yara inuu maanta caafimaadkiisa nabada iyo midnimada qaranka iyo waalima ku waayay oo maanta naafa ku yahay waan wada ognahay qof kasta oo ku dhashay oo doona taasa oo kale ayaa laga rabaa rag iyo dumarba waa xil saarad labada fariimood bay sidii maanta fariinta hadireysay aad baan uga mahadnaqayaa duwarkii caruurta ay la taagnaa cadeeda ilaa imika guriyooda ka baxa odayaasha cirrada leh dadka waayeelka ah ee inta inay qarnimada u muujiyaan iyo difaaca Soomaaliland aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa intii aanu lahaa dowladda waa laga yiri waxay noo ballana Soomaaliland mida isjecel wada walaala ah kala iyo cadda jooga kalaas qoray jooga kalaas caano jooga ka hargeysa jooga dhulka wada leh khayraadkiisa wada leh isu hiiriya wax wada qabsada qaranimadeena iyo horumarkeenu intaasay ku dheen ugu filan ilaahay dulbooyna siiyay nin culadi xooluhu ina siiyay macdan buu ina siiyay petrol leh dahab leh bad buu ina siiyay khayraad intaynu haysano ummadaha adduunka ugu horumarsan male Japan male China waa deydeysa Mareykan waa raadinaya Carab waa soo eegaysa ummad oo dhan inagaa soo eegaysa inaga iyo dadnimadeena wax qabashadeena ku xiran tahay inaan isku tashano midowno dalka aan wada leenahay oo aynu ka baxno tuulo waliba ninkan meesha ku qabanayo balay balka laga qodo reeb reeb baa soo haysta nin baa dhulka war maaya dhulka waa la wada leeyahay qof walba inta America tur amir waa lagu ogol yahay haddii awood badan ka tii aqal baro dhul badan amir soo dhisa waa lagu ogol yahay laakiin waa inuu ka baxnaa waxyaalaha dib u dhaca dhamaantay qaran kale dhamaan aad iyo aad u mahadsantihiin.